waxaa maanta xariga laga jaray qayb cusub oo ka mid ah shirkadda shidaalka ee Haas Petroleum, laantana noqonaysa midii labaad ee shirkaddu yeelato ayaa ku taala jidka madaxtooyada aadaa ee magaalada Boosaaso. Waxaana xariga ka jaray mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Haas Petroleum, qaybta cusub ee shirkadda ayaa qaban doonta adeegyo kala duwan oo loo qabanayo hab casri ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda. Maanta waa ay taariikhdu tahay bishii 9-aad 3-keedii, maalin Khamiisa, waxaan furaynaa xariga ka jaranaa kaal ee Haas Petroleum oo Boosaaso. Marka xoyaan waxaan ugu bishaareynaa dadweynaha degan magaalada Boosaaso inay ku soo dhowaadaan gacmo furan, shaqaale u carbisan, iyo qiimo shaban oo dadka raali gelin doona shaqo service oo wanaagsan. Maanta ay tahay bishii 9-aad 3-keedii, waxaan xarig ka jaranaa kaalinta cusub ee Haas Petroleum oo kaalintii labaad, iyadoo tii 3-aadna ay hawada ku soo jirto. Haddir annaga waxay noo tahay tani kaalintii 3-aad, tii 2-aadna saa la dhaqsaan xariga uga jaranaa. Marka anagoo ka duurana rabitaanka kastamarka ama macaamiisha, markasta waxaan usoo kordhinaa kaalimadu inay soo bataan gaaskii, olyooyinkii, wax walbo adeega dhammaystiran waxay ka helayaan kaalintan. Gaaskii waa ka helaysaan oo kala duwan, 20 kg, 11 kg iyo 6 kg. Waxaad ka helaysaa shidaalkii, naafto iyo batrol. Waxaad ka helaysaa olyooyinkii kala duwan. Waxaad ka helaysaa shaqaale carbisan oo tababaran oo si fiican kugu shaqeynaya, service dhammaystiran yahay. Waxaan leenahay macaamiisha mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaanu furaynaa maanta halka u joognaa xarika jarkii kaalintii labaad ee Haas Boosaaso oo ku taala dhinaca bari ee magaalada, wadada madaxtooyada. Sidii caadada noo ahayd, waxaa nooga barateen shidaal nadiifa iyo serviskii iyo shaqaale inay raali gelin doono markaa timaadaan. Wax kastoo Haas iibisana waad ka helaysaan sidii odayaashiga horey sheegeen. Aad baan leenahay usoo dhawaada gacmo furan iyo waqti kasta 4 saac ayada shaqayn doonta, si ka duwan sida dhaqanka Boosaaso. Waxaa ka heli doontaan xilli walbo aad timaadaan, habeen iyo maalin. Aad iyo aad baan isoo dhawaynaa oo aan mahadsantiin. Maxamed Muuse Qaal, warbaahin Daljir, Boosaaso. Maalgelinta Bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.